daawada yaal qaybtana waa qaybtii labaad oo wararkii uu Cali Dhinac Dunyaasiyada oo Rodi Media waa 23kii February waa 22 oo markii barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixin ee Dhinac Dunyaasiyada qaybtana waa qaybtii labaad daawada yaal ee ayada oo dalka Mareykanka uu ka dhursugayo in loo soo gacan galiyo ninka isida weyn u doonayeen ee dhawaana buuqa kale dalka Mareykanka ka sii dhex dhaliyay kadib markii la ogaaday ama la tabiyay inuu warqad loo yareed ama qareenka ninkaasi loo diray waa ninkii la Julian Assange ninkii la weeye lugu dalbaday in la siinayo offer ku saabsan ama la siiyay markaasi arin gacan ku saabsan in uu beeniyo in Ruushku uu dalka Mareykanka uu dhibaato ku geystay gaar ahaan jabsigii loo geystay gudiga heer qaran ee safarkooda gaarka ama emailadooda la jabsaday ee dimuqraadiga Julian Assange ninkii la yiraahdo ayaa la sheegay hadeertana in arin kale oo culays ay Mareykanka uga timid. Mareykanka waxa ay aqal kacdu isku dayeen in arintaasi baabiyaan isla markaana ay sidoo kale qasab badan u dalbadaan ninkaasi in la soo gudbiyo maadaama ay beeliyeen in ay dhiil noocaas siiyeen. Hadaba haatan ninkii ayaa arin kale la soo gudboonaatay ayada oo qoys reer Britain ah oo wiil ay dhaleen uu dil ay dishay oo gaar jirsiisay haweenay wakiil u ahayd CIA-da oo ka howlgalaysay gudaha dalka si Britain ay ka baxsatay ama laga bixiyay dalkaasi Britain ay yiraahdeen waa in ay noqotaa waa in noqotaa tan lagu beddesho. Harry Dunn qoyskiisa ayaa waxa ay dalbadeen oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ay jirsiisay gaari haweenay CIA agent ahayd oo ahayd markaas qof wakiil u ahayd si hay'adda CIA dalka Mareykanka oo gudaha dalka Britain ku sugnayd ayaa wadada jirsiisay kadib way ka carartay isagoo meedka salka yaalo. Haweenaas waxa loo jiray aan scholars of 42 jirayd waxaana la sheegay in ay booliska dalka Britain ay u fududeeyeen inay baxsato. Haatan qoyskooda ayaa waxa kulmeen xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab waxaana u sheegayeen in la gudbiyo ninkaasi la yiraahdo Julian Assange oo ay dalbanayaan si loo dhowro xuquuqda muwaadinimo in haweenida dambiilaha ah ay u carartay dalka Mareykanka loo soo gacan galiyo oo lagu beddesho ninkaasi kadibna marka la kala beddesho ay noqoto mid markaasi wax tar u leh. Wargeyska The Daily Mail ee dalka Britain kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in kulanka noocaas ah markii uu dhacay uu xogeyaha arrimaha dibadda dalkaasi uu u sheegay in ay arintaasi darsayaan qoyskana ay marka qoyska iyo dawladda xiriirkoodu aad u xumaan bariyay ugu dambeeyay dalal adagna dawladda ka dhana qoyska ay wadeen dad badan ay ku taageereen ayaa haatan waxay u muuqataa in ay arinta dajiyeen dawladda iyagoo markaas u carab laadiyay sida ay sheegayaan wararku waxayna sheegeen in laga yaabo in arinta saas oo kale ay dhacdo laakiin dalka Mareykanka ayaa ku adkaysanaya in haweenada leelada aan ee halkaas ka soo carartay ay haysatay xasaanad dulmaasiyadeed si aad raadeedna uusan sharciga dalka Britain iyo kan Mareykanka midnaba uusan ogolayn ay yiraahdeen in le gudbiyo oo dib markaasi loo soo taxiilo ama dal kale gacanta loo soo galiyo maadaama ay haysatay markaasi wax loo yaqaan xasaanad diblomaasiyadeed. Si kastaba ha noqotee qoyskan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay ka dhursugayaan in arintan ay noqoto ayay yiraahdeen mid curaad looga dhigto oo lagu soo gacan galiyo ninkaasi ayaa naagtaasi kadina ninka la gudbiyo kolkaasna ay noqoto in xuquuqdii la helo ayay yiraahdeen ninka dhalinyarada ay gaariga la jirsiyay kadibna laga dhaqaaqay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in qarka loo saaran yahay in arinta gobolka Idlib la caalameeyo isagoo sheegay in arinta gobolka Idlib haatan ay ugu fanfan eegtahay arinta gobolka Afrin. Dalal badan ayaa ku baraarugay isla markaana waxaa la sheegay in kulan degdeg ah oo ku saabsan qadiyada gobolka Idlib ay isugu imaan doonaan dalalka Turkiga, Faransiiska, Jarmalka iyo Rashiya iyadoo afarta hoggaamiye ee dalkaasi ugu sarreeya waa madaxweynaha dalkaasi Rashiya Vladimir Putin, madaxweynaha Erdogan, hoggaamiyaha Jarmalka haweenida leedahay Angela Merkel, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo waliba saraakiil kale oo iyaguna dalalka gashaanburta NATO ku jira ay ka wada xaajoon doonaan. Qad telefoon oo dhacay ayaa la sheegay in lagu hakiyay weerar suurtagal ah oo ay dowladda dalkaasi Turkigu doonaysay ka geysato deegaanka isagoo ka hadlayay gobolka mir ayuu wuxuu sheegay in sidoo ruqsah badan shirkaas uu dhici doono asagoo ka digay in hadii Turkiga aan lagu qancin ayuu ri qorsha kasta oo ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo gobolka Idlib inay taasi noqon karto mid xaaladda oga si darta ama xaalad daran keenta dalka Afghanistan. Nadaawadayaal waxa ka dhacaya markay soo dhaweynta dadku ay soo dhaweynayaan xabada iyo culad hoobinta halkaas ka dhacday ayadoo oo Mareykanka iyo Taliban ay heshiis kala saxeedeen ayaa waxa ay tan u muuqataa mid la yaab leh oo markaasi rajo weyn soo gelisay. Mid ka mid ah sheekooyinka la yaabka leh ee markaasi qalbi gariirka yala kara ayaa waxa ka sheekaysay hooyo waayeel ah
oo reer Afghanistan oo leeyahay Janat Bibi taasoo ku weyday dagaalka iyo iska horimaadada wiilkeedii kaliya ee dhashay iyo laba wiil oo ayay u tahay oo laba nin oo ayay u tahay nin oday ah oo nin weyn ah oo iyadoo ay dhashay saddexda qof ayay ku weyday haatan haweenadan leeyahay Janat Bibi waxa ay la tacaalaysaa malada la dhacsa in ay ka taxadirto oo ay wax siiso oo ay taageerto 17 caruur ay dhaleen labadii wiil ay iyadu ayayda u ahayd iyo wiilkeedii ba 17 isla dhalay labada hore ay wiil dhinteenna ayay u ahayd oo aabahood bay la dhinteen caruurtii ay dhaleen iyo caruurtii wiilkeedu dhalay isku dar 17 ay qaarna macooyo u tahay qaarna ayay u tahay ayay haatan taageerisa waa 80 jir waxaana ku tirsan tahay sadaqooyin iyo taageerooyin ay ka hesho dadka wax yar la dhan ijeebkoodu roon yahay ayadoo aadna xaafada looga ixtiraamo 80 jirkan leeyahay bibi waxa ay la hadashay warbaahinta Al Jazeera waxa ay tiri markii ugu horeysay in ay maqashay oo ay ka baqashay in xabad joojin ay dhacday waxaan ka maqlay ayay tiri dariska in xabad joojin ay dhacday waxaan dareemay farxad ayay tiri waayo uma doonayo in qofna ay gaadho masiibadii aniga igu dhacday oo kale ama waxaan maanta haysta ay gaadho ayadoo saddexdii nin ee ugu waaweynaa qoyskan ay dhinteen labadii ayaydu ahayd iyo nin iyo odaygeedii wiilkeedii ayay tiri ayadoo ka hadlaysay degmada Shemal ee gobolka waxaa dhahdo xaafada leeyahay Shemal ee degmada Dray Nur ee gobolka Nanhagar leeyahay waxay tiri tan waa waxa aan intii aan noolaayo dhan aan ku ducaysanayay in xabad joojin waarta ay dalka ka dhacdo xabaduna ay noqoto mid istaagta waayo ugu yaraan bay tiri iska daa dadkii dhintay way dhinteen kuwa hadeerta nool iyo caruurtana ayayda iyo macooyada u ahay ayaa nolol fiican ku noolaanaya ayay tiri intii dhibaatay ilaahay uu naxariisto inta nool in loo taliyo ayay markaasi maamada 80 jirka ah ee reer Afghanistan garatay waxay tiri dhamaan waxa aan fahansanahay in nabadgelyadu ay tahay tan loo baahan yahay dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa iyaguna sheegay in ciidanka dalkaasi dhimayaan Taliban ayaa ku adkaysanaysa wali in ay xabad joojinta noqoto doonto mid waarta ayadoo 29 maalinta sabtada ay soo socotana la rajeynayo in qaliinka lagu duugo ayaa la yiri mid kamida markaasi gurigii uu weynaa ee dalkaasi 19 sano kadib uu dagaal lagu soo afgoonayo inta badanna dabaldeg ayaa dalkaasi ka soconaya isdhexgalka dadka ayaa si aad u soo badanaya iyadoo la sheegay in wadooyinka ay si caadi ah u marayaan dadka saraakiisha ee dawladda u shaqeeya iyo kuwa Taliban shaqeeya oo iyaguna deegaanada ka kala imaanaya qaarkoodna ay ka adeeganayaan magaalada caasimadda haatan waxa dhacay waa wax wanaagsan ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo leeyahay Khalid Albashara oo 28 jir ah oo degan magaalada Kabul wuxuu yiri tani waa mid ka mid ah wixii aan anagu sugayay oo dhalinyara ma hubo ayuu yiri waxa ku xigi doona mustaqbalka laakiin waxaan rajaynayaa in dhamaan ay noqon doonaan dooxiyo wanaagsan kuwaasoo markaasi noqon doona kuwo inta la iimaansado lays aamino ayuri wuxuu yiri bal ka fakar buu hadii nabadgelyadu ay sidan ku timaado maxayna kula tahay ayuri anagoo dhan waxaanu noosan noqonaysa rajab waxaanu noosan noqonaysa isku socod waxaanu ka shaqaysan doonaa meeshaan doono sidoo kale meeshaan doono iyo wax ka barado karna ayuri ayadoo ay meesha ka baxaysa ayuri ijiidan ku jiidka siyaasiyinta iyo dhinacyada ururada ayuri halka adiga socotaan waa horfadhi media daawada shaqeymaha leh dalka Uganda waxay soo cusboonaysiiyeen dhaqdhaqaaqii ka soconayay badda gaar ahaan gacanka Hormuz ayagoo sheegay in ay jiiteen kadib markii ay dulaaleen doon ay sheegeen in ay si sharci darro halkaas u maraysay walow aan la aqoonin doonta ilaa hadda cudale madaxa guud ee ilaalada ciidanka xeebaha ee dalkaasi Iran ee gobolka la yiraahdo Hormuzgan oo la yiraahdo Hussein Dehaki ayaa waxa uu sheegay in koonfurta dalkaasi xeebta ku dhow ay kula soo wareegeen markab dagaal oo ay sheegay markab uu buuri sharci darro ah oo ay sheegeen inuu ahaa mid aan daansi wada walow aysan sheegin markab cudale iyagoo sidoo kale sheegay 13 badmaax oo marka kale socday iyagana la xiray oo loogu daatay gudaha dalka Iran ayaa waxay sheegeen in xaaladdan aysan ahayn kicin xasaradii hore u taagneyd laakiin ay tahay ilaalin ay yiraahdeen badda iyo waliba amaanka gacanka ay iyagu maamulaan intiisa badan ee Hormuz iyo gobolkaasi la yiraahdo Hormuzgan ee koonfurta dalkaasi wakaaladda TV ga la yiraahdo Russian Today ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan in ay arrimaha sameeyaan goorsi horeysana Hussein Dehaki wuxuu sheegay in markabka loo jiiday xeebta isla markaana lagu xulay dekedda la yiraahdo Chaska Port wuxuu ka digay in talaabooyin noocaas oo dheerada la qaadi doono hadii loo baahdo ayuu dalka la yiraahdo dawasho qiimaha leh la yiraahdo qadarna waxa ay warbaahinta dalka Saudi Arabia soo faagtay warbixin ay ku sheegeen inay tahay Misirton taasoo ay sheegeen in ay ka sii ogaadeen kadib markay ogaadeen in agaasimaha guud ee hay'adda warwareynta iyo sirdoonka dalka Israa'il ee la yiraahdo Mossad uu tagay
أما وصفر قرصودي وكتشو كبير هذه المجالة الطاحة يا حرم تضلك هسي قطار سوى الله كولون سنسر كيل سر سريع وكاتر سن أقل كرير الثاني أي لهذين يولي بكوة مركز دين عامل جو قابل سن وحسيت أو كلي وهرية أي لهذين تليال تليع أيضا أسرع وإسرائيل كاتر سن مدح جود هي دم مساعد أولي لدى يوسي كوهين أي وحاو هرية جرنا الله هرسي هلافي وصمنا أحد تليع أيضا كقلب كسيدة حكومة واحدة لنا على كونفريد إسرائيل يهول قلادة للعاصي هوسي مادن وحين الله كل من أيو يري ورجيس كلي هذا العربية أو وركز السياح جنبي وعور وحلا كل من مدح جود إيه لنا أما مدح جود أسوونا جسمها جود إيه لنا هيدنا بس كده قرن كذا الكاسي قطار قل هذا محمد بن أحمد المسنات والمسنات وحا كوه اللي يجي اللي سدوا كره وحمنا كره أو سر سره المسنات سدوا كره وحا وجهي لطليها لنا أمن قرن كأمير حمد أيير شجر أيوة شجر إن أريمان لقى وضح لي أيهين أريمان لقى يابو إن أي بريفر كنا قطان ده كرير رف فلسطين ويكون أرنت حماس أو أي تاي يري هذين إن نتنياهو وقولي هاي إن العقل إرادة الله صدر حماس قدرنا يسي وضو أي للأباب نوع سكرة وحاشدو كرا شركة ودعي أي للشنتي بشي فوروري برسي هاد أي اللي وقا هذي سيدا يشيغان أيو شغيين المدوبة دهلك سيحمناها سكسكنا هاي أمباستور كوفرنية دلك أموقع برسان دلك قطار دلك فلسطين اللي هايستو محمد الأمادي أي على شغيين وأصونا كم ده حمناها تشوغة أما قوبتا كسكنا سيدا يشيغز العربية العربية وحي شكتين وركن كسي حيجي تي وسيرك هريك عشان دقة دلك إسرائيل أفق نكل أفق دور ليبرمان وشغيين ay kulanka ayada oo raisul wasaaraha Netanyahu uu amray in kulan noocaas oo kala loogu diro magaalada Dooxa ee xarunta dalka qadar agaasime Cohen iyo u xiraadeen taliye Hersi oo ay ku timaabeen inay soo xireen mid kamida heshiisyo iyo waliba waxay yiraahdeen markaas xilaaqaad wanaagsan oo dalka qadar iyo yeeshaan Israa'il dhawaanahan oo dhan dalalka carabta ayaa u kala baxsanayay dalka Israa'il ayadoo horeyna loogu fashilmay kulan loo maleenayay in Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud iyo ay yeelo kareen ayaa hoggaamiyaha Yuhuuda Netanyahu dad badan ayaa waxa ay baraha bulshada ku qoriyeen in kulanku fashilmay kadib markii wargeysyada dalka carabta gaar ahaan wargeysyada Middle East ay warrinta fashiliyay taas oo ku qasabtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia uu garafka ku dhufto oo diido in kulan noocaas oo kala u surta gal yahay ama meesha ku jiro inta aan ku joojiyo tabasho qiimaha leh faafinta wararka warbixinta Cabdulaziz oo xaqiina amaan Allah.